بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا ليك قالي قوان السلام اي ميل رب العالم كانت خجوك تان سيدا دو دنتهين كسو دو هذا الشانل كيغا كعم فروني قلب السافية هذا نقو عصوب تهاي فالان سبسكرايب سار سياد نولا سعودتين نفرق قنباليلك وانكو مهد سنتهاي داوش هذا دواعان ايا ديري قلين تمر والبادي ديري قليسان ايكو من تيدين آدك وقروح ذا بادان ثانكس يعني ذن لي هاي جساك الله خير ان شاء الله. maanta in galabta waxaan rabaa inaan idin la sheer gareeyo in our night routine ama yacni wixii habeenka a qabano especially gabdhahayga waxay habeenkii ay sameeyaan ayaan rabaa inaan idin la qaybsado insha allah biidni illaahi alkariim sida yacni videogeena uu ku saabsan yahay ba ama ciwaanka titleka aad ka aragtaan. marka insha allah walaalayga qaaliga ah hadda waxa waaye galab oo yacni qoraxda sii dhaceyso. marka hore waxa waaye iska ciyaaraan ilaa iyo maqribkii ilaa iyo todobadii barka meelaha waxay iska ciyaaraan alaabahooda yaryarka ah bahalahaas ayay isku dhadhajiyaan oo yacni waxay ka dhadhisaan guri iyo waxaas. marka caruurta waxaa wanaagsan in la mashquuliyo yacni waxyaabaha ay ku mashquulaan loo soo iibiyo haddii ay tahayne caruur oo markaas roroon oo iskuul iyo waxaa gaarayna waxaa fiican inay yacni waqtigooda u kala qaybsan yahay yacni marna ay ciyaaraan marna ay wax akhristaan insha allah. soo marka badanaa ani tv uma shido oo tv-ga ma daawadaan walaaliga qaaliga tv-ga badan uma fiicna caruurta indha xanuun iyo maska xanuun ayay ka qaadayaan caafimaadkoodana uma fiicno. soo marka intaad tv u shidi lahayd ilmahaaga waxaa wanaagsan inaad usoo iibisid waxyaaba yeyar ay ku mashquulaan sida waxyaabahan oo kale iyo toyska caruurta ay ku ciyaaraan iyo buwaagta yacni caruurta ay buubuuxinayso oo sawirada ku qoran yacni caruurta loogu talagalay in ay yacni qorqoraan. marka insha allah walaalahayga qaaliga ah hadda saad arkaysaanba way dhammaysteen ciyaartooda ani ilmahayga weli iskuul ma gaarin way yaryar yihiin insha allah. soo marka sanadkan ayaan rajeynayaa in aan geeyo hadduu ilaahay idmo biidni illahi alkariim 4 sano ayaa lagu geeyaa halkan 4 sano hadduu dhaaf cunuga lagaama qabanayo. marka insha allah sanadkan hadda waxaa waayaba karooni waxaas iskuulaadkii dhan waa iska xirnaayeen. marka insha allah nagasti yar ayaan geenayaa hadduu rabbiga awoodale inuu saamaxo waxba hadda maba ka xigaan. only 1 month ayaa ka dhiman sanadka cusub marka december oo keliya. marka insha allah ilaahay waxaan ka baryanaa subxaana watacaala inuu nabad iyo caafimaad inagu gaarsiiyo biidni illaahi alkariim. marka hadda waxa waaye sidaad arkaysaan alaabahoodii way soo xareysteen midba qaanad ayay leedahay ee ku ridataa markii alaabteeda ay ciyaarto baagas ayay ku ritaan oo aan usoo iibiyey kadibna haddana boombalahoodii ayay meesha ku xareysanayaan sidaad arkaysaanba waxa waaye qaanadan anaa leh qaanadaasna adaa leh igama taaban kartid ayaa lisdhahayaa. marka waxa waaye insha allah waa iska ciyaal. marka hadda waxaa rabaa insha allah walaalahayga qaaliga ciyaartu way dhammaysteen inaa cidiyaha ka guro oo aan ka jaro sidaad arkaysaanba cidiya gur ayaan soo qaatay iyo tiishkaas si uu yacni cidiyaha iga galgalin rooga waxaan ku gurayaa tiishkaas yar. markii aan ka jaro iyagana waxaa waaye tiish kale oo cusub ayaan uga masaxayaa kadibna waan kasoo meerayaa gacmaha. marka sidaad arkaysaan hadda waa kanaa walaalahayga qaaliga ah ila socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. hadda cidiyaha ayaan ka guraya sidaad arkaysaan tii kale ayaa idhibeysa waxay iga furfureysaa istaanka kaamirada. marka hadda waan kasoo jaray cidiyaha sidaad arkaysaanba waxaan soo galay kushiinka ama jikada waxaan karsanayaa caano caanaha sida aniga aan ugu kariyo caruurteyda waan idin tusaayaa insha allah caawa caanaha oo keliya ma karkariyo sidaasna ma fiicno. soo markaad caanaha way badan yihiin like waxaa heysanaynaa haddoo kale like 3 ama 4 days oo kale insha allah oo waxa waaye caano 3 liter ah. marka caanaha waxaan jeclaa aniga markii aan soo iibiyo in aan karkariyo oo aan ku karkariyo huruud heel qolfaha shiidan cinnamon sidoo kale waxaan kaloo ku karkarin doonaa insha allah filfil waad arki doontaan. hadda waxaan ku darayaa huruudda bordarka ah huruudda oo waxaa fiican organica ama yacni midda yacni ah
midda qeyrinka ah ee yacni sida ee yacni geedka looga soo guray ee tahay oo adiga aad tumanaysid, taas ayaa fiican. Laakiin hadda ma haysanin, waxa aa haysta tan boodharka ah ee diyaarsan, tan ayaan ku darsaday walaalayga qaaliga sidaad arkaysaan. Kadibna waxa aan ku darayaa hadda waxa waaye qolfaha shiidan sidaad arkaysaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa insha allah filfisha madow, iyadana way tuman tahay ama way shiidan tahay, cafwan way shiidan tahay ayaan ka wadaa oo waa diyaar. Marka midda haysatidna waa tumanaysaa, haddii aadan haysan midda shiidan, midda yacni caadiga ee miraha ah ayaa tumanaysaa. Hadda waxaan ku darsanayaa hel, sidaad arkaysaan 5 xabo oo hel ah. Helku wuu carfinayaa caanaha, oo waxa waaye udgoon ayuu u yeelayaa maasha allah, caafimaadkiisana way fiican yihiin. Marka ani intaas ayaan ku daraa sidaad arkaysaanba, sidii shaahi oo kale ayaan u kariyaa. Huruuda markaan ku daro filfil yar iyo qolfaha shiidan ayaan ku daraa, kadibna hel ayaan ku daraa. Intaas ayuu iskula karkarayaa biidnillaahi alkariim, sidaad arkaysaanba. Markuu soo karkarana waa isku celcelinayaa, insha allah banaanka cabaar ayuu yaalayaa. Markuu qaboobo ayaa miirayaa, kadibna waxaan gelinayaa filinjeerka ama fridge-ka hadba saad u taqaanaan, inta aan ku shubo caagad. Marka sidaas ayaan u isticmaalaa caanaha walaalayga qaaliga, sidaas ayaan caafimaad badan. Caanaha oo keligiis hadaa ilmaha siisid ma fiicno. Marka huruuda ugu karkariya ayaan idin dhihi lahaa biidnillaahi alkariim. Hadda waxaan soo qaatay sidaad arkaysaan baaquligan ayaan dhaqanayaa walaalayga qaaliga. Maxaan ku sameyn doonaa talow, idinka ayaa arki doona biidnillaah hadaad ila socotaan. Insha allah casho yar ayaan u sameynayaa ilmaha. Waxa waaye hadda adi saacadda waxa waaye 7:00 fiidnimo meelahaas, 7:20 meelahaas weeyaan. Marka insha allah sidaad arkaysaanba baaquligii hadda soo dhaqday. Intaa kadib maxaan ku sameynayaa ilaa arka ayaan idin leeyahay insha allah. Waxaan kusoo ridan doonaa hadduu rabbiga awoodda leh ii ogolaado. Hadda ukun ayaa soo baxsan doona insha allah walaalahayga qaaliga ah. Fridge-ka eber waay sidaad arkaysaan, maa fish fil baqaar haba waaxid. Marka waxaa waaye in la dhaqa ayuu rabaa insha allah. Waan dhaqi doonaa maalinta aan dhaqaayana waa idin lasoo wadaagayaa biidnillaah. Kadib markaan soo adeego ayaan adeega ku guri doonaa, maadaama hadda bisha iska dhamaaneyso qabyo kusii dhowdahay. Marka insha allah aqir shahr ay tahay. Marka walaalayga hadda waxaan soo qaatay ukun 2 xabo oo beed ah sidaad arkaysaan. Ukunta waxa waaye tan oo yacni organic ah, iyadana oo sida uu digaaga hadda usoo dhalay waaye, midda oo bacriminta ma ahan. Tan ayaa ka fiican oo healthy ah, mar walba tan isticmaala insha allah. Marka hadda waxaa soo qaadanayaa sonkor yar ayaan ku darayaa, qaando iyo 1/2 yar oo qaandada yariista ah, teaspoonka ah ayaan isticmaalayaa sidaad arkaysaan. Waa isku walaaqayaa. Kadib waxaan ku darsan doonaa wax yar oo milix ah ama cusbo hadba saad u garanaysaan walaalayga qaaliga ah. Kadib waa isku walaaqayaa intaas si ay isu dhex galaan insha allah. Hadda waxaan ku daray caano, caano yar ayaan ku qasayaa sidaad arkaysaanba walaalayga qaaliga ah, waayo ukunta way adag tahay. Waxaan rabaa in aan ku sameeyo toasti insha allah, ama waxaan doonayaa rooti islaysna ku duwo. Waana idin tusayaa hadda waxaan soo saartay dabka maqli sidaad arkaysaan, ama baan. Marka hadda ukuntii ayaan soo dhex geliyay roodhida, oo waan baankii ayaan soo dhex gashtay sidaad ujeedaan. Kadib waan gadinayaa, sidaas ayaan usoo duwayaa. Isla socod wanaagsan walaalahayga qaaliga ah.